انتي نيركن شوكتاي انت شاشه انا قد داوني سبون السلام عليكم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته وحن ساكا كنمي مجالدا دبي بانو ساكا كنمي انا كوا وفتي ككوبن وزير كقرشينتا يعني وزير كريم الدبدة وزير كمالية دا ماريا هدكدة ان شاء الله تو اي بش ماش اي كو هيد وحن صحيحنا لبا هشيس وادي اد مهمه oo taariikhiya oo midna saddex geesood ahaa midna laba geesood ahaa heshiiska saddex geesoodka waxaanu ku galay Somaliland dowladda Somaliland oo aanu matalaynay iyo dowladda Ethiopia iyo shirkadda DP World ee ku taalla Imaaraadka kasoo jeeda Imaaraadka wada hadalka heshiisku muddo dheer ayuu runtii soo socday wuxuu noo suurtagelinayaa heshiiskaasi sidii loo ballaarin lahaa dekedda waa la socotaano dhaqaalaha geeskan Afrika aad iyo aad buu korayaa dhaqaalaha iyo dadku runtii aad iyo aad bay u korayaan waxaan u baahanyahay dekada aad badan buu baahan yahay mid iyo labaaba ka badan runtii baahidiisu marka baahida insha Allah faraha badan leh ee waxa dhufay waxa soo degayaba ay dabool doonta dekadu marka la ballaariyo saddex qol iska kaashada heshiiska kale waxa laba geesood waa heshiis ay kala saxdeen dowladda Somaliland iyo shirkadda DP World oo ku saabsanaa curunta iyo samaynta suuqa xorta ama free zone-ka waxa loo yaqaano free zone-kaasi aad iyo aad buu muhiim u yahay waa meesha runtii shirkaduhu ay isugu yimaadaan ee shaqada laga abuuro goob shaqo abuur ayay noqontahay insha Allah bin Ilaahi Kariim kaana waxaan rajaynayaa in isaga laftigiisa dhismihiisa la bilaabo sanadkan mashaariicda waxa loo bilaabayaa sanadkan baa la bilaabayaa insha Allah bin Ilaahi Kariim marka si wanaagsan bay noogu dhacday alxamdulillah shirkadu waa shirkadii hore ee labada geesood wada lahaayeen waa DP World Berbera dabcan marka Ethiopia saami ku yeelatay waxay iyadu markaa ay bixinaysaa intii kaga soo hagaagtay maalgashiga loo baahan yahay shirkadu waa $80 million Ethiopia dowladda waxa weeye waa suuqa aynu doonayno inay isticmaasho dekedda inaka Soomaaliland imka sida tahay insha Allah wanaagu filan tahay laakiin cidaynu doonayno inay isticmaasho runtii waa Ethiopia dekedda badan u baahan marka oo waa isticmaalka dekedda iyo dekhadamaad aynu sameeyneyno imka ganacsiga naga Ethiopia naga dhaxay dhinac uu kareereen yahay inagu xumeynu ka soo iibsanay waxba kama iibino marka waxaan ku bedelayna waxa weey khadamaad inaynu sameeyno dabcan diwaanay maal gashanay ortaarinka free zone ka jagada imka la siiyay ciidan malah waxa weey imka waa dhul banaan weey ciidan muwaadinimo degana waa dhul 1240 hektar ayuu noqonayaa waxaa lagu bilaabayaa marka hore 100 hektar baa lagu bilaabayaa marka halkaa dhibaato kama taagna free zone-ka waxa maamulaya gacanta ku hayn doona shirkadda DP World ayaa runtii maalgashiga oo dhan sameynaysa jidadka dhismayaasha biyaha korontada waxaas oo nidaa sameynaysa waxa weeye waa mashruuca free zone-ku wuxuu barbar socdaa mashruuca dekedda waa laba shirkado waa laba mashruuc horta ujeedooyinkan u tagnay runtii kumay jirin hase yeeshee intii aanu joogay waanu ka faa'iideysanay waqtiga waanu saragnay qolada Imaaraadka uga mas'uulka ah maxaa ilaahay dekedda wax iska bedelay ma jiraan inagu sidii aanu siinay dhulka aynu qoondeenay inuu base u noqdo wax iska bedelay ma jiraan runtii kaliya waxa jira in la astaameeyo halku dhulku maraayo marka arrinkaas uun baa taagan kaas markuu dhamaadana hawshi caadi bay soconaysaa insha Allah utsi su-aasha ugu dambeysa haddaan ku weydiino heshiiskan aad la gasheen DP World ee xukuumadda madaxweyne Muuse iyo heshiiskii xukuumaddii madaxweyne Siidaan la gashay maxay ku kala duwan yihiin labadan heshiis? Waa su-aal wanaagsan weeye. Heshiiskii hore waxaa la heshiis laba geesood ah oo ka dhexeeyay Somaliland iyo shirkadda DP World, imika waa heshiis saddex geesood ah oo imika Ethiopia soo gashay, saas kala duwan. Heshiiska waxa la laaliyay waxa ku jira waxa la laaliyay wixii dadka muwaadiniinta reer Soomaaliya qaban karaan in shirkada Soomaaliya qabtaan weyn haddii tahay xilliga dawladda hoosiyada ka mas'uula amniga meesha oo wixii de amni xuma ka iman karto dabcan dawa ka mas'uul dastuurkuna de wuxuu siinayaa awood uu siinayaa dawladda hoosiyada maayarkaba intaba in hase yeeshee wax mashruuc istaagay yani hawshii socotay rasmiyan xaq siyaasadda ismiiska ma taagin xaq farsamo ayaa jirto oo marka hore intaan deerkii aan la sameynin in marka hore meel isla dhiga halku maraayo marka waa arrinkaas halku maraayo deerkun baa uu noo hadhan runtii kaana marku dhamaado insha Allah caadi wax walba.